أمر الدنيا والدين مركو ري الله بها محمد سبحانه وتعالى مركا لباد وحن أمها العلنة دمان ديغان كان قديم كا تاريخ تدير الريكي ديس سودوين تونا سن إن بدنا كسان ونغني آد بانتكم هاو علينا إن ما أنتكم لسعود كانوا سعوني وانو لسعوني قدوميها قبل كا وانو كان نمي بربرا دان هاي دقمنا بربرا نقوى هنقرب يقعانو نهاي برسابك سعودتي وكان قدومي دقمنا الشيخ باتشوغا anagu gacansiin baanu barasaaba kula soconaa een waxaanan kala midnahay waftiga la wareegaya ee u kuurgalista xaaladda iyo inuu xogaal u noqdo dadka mas'uulka ka yahay barasaabku sidaa ogeed waxaan idinla qaybsanaynaa marka koobaad farxadda labada galaas ee la dhagax dhigayo insha Allah waan doonaynaa inay ubadkeenu ka soo baxaan waxaan ku soo urinayaa oo hal qodob waxa ogaataan iskuulka sheegaysan ayaa ku celcelinaysan waa miftaaha horumarka weey hadii iskuulkaas uu hana qaado waxa ka hor weey daba galaa adeegyadu haduu si hana qaado waayo hagaaso waxa laad wax kala soo raaca ma jiro waxa lagu qiimeeyaa waa ilmaha waa u baxeena waa ilmihi haduu aayo lahayd waa waajib ku ka saarayaa ilmahaaga si aad barato inta facsato maantu wiilkaaga baahan yahay inaad diintana barto maxaan ku leedahay cilmiga maadigana aad barto marka ubadkeenna aynu keenno oo iskuulkeen camirno waayo caruurta maanta hortaada taagan ee laga yaabo imkeenaad in badan oo waadintu aanay danaynayn waxa weyn sidaad wax u barto unbaad u intifaacsanaysa sidaad ilmahaaga wax u barto unbaad ugu haayaysa haddaad waxbari weydo geedka qoyana uu gubi doonaa wadooyinkaana barcad buu ka noqon doonaa ugeli doonaa marka waxaan idku adkeynaynaa inaad ubadkiina keentaan iskuulka iskuulkaana cidaa ka baryaysaan haba yaraatee ma jiro waa siyaasadda qaranka weeyi galaas walba 54 baa laga rabaa 54 qof markay buuxsamaan galaas iyo 2 iyo 3 waa siyaasad weeyi lagu shaqeeyo wasaaradda ku shaqeyso diyaar bay u tahay wasaaraddu inay dhisto oo dugsi hoose dhexe oo sideedii fasal u dhayeen iyo dugsi saraba inay yeesho ee gidaas yeelato waxa weey siyaasadda qaranka inaad ardayda keentaan baa muhiim ah waayo waxaan xasuustaa hudisa ayaa ardaydii standard ku fursanaysay ba galaasi waayay geed qulcaa hoos geeyeen geedkii qulcaa wuxuu dhalay iskuul dhan oo dhameystiray 8 fasal ah oo kii hore 2 jeer ka weyn oo ka cusub marka hawayaan muhiimad waa inaad ubadka keentaan oo aad ubadkaaga adiinta barto marka ugu horeysa hadaan mulcaamada geeynin waanad quraanka ilaahay barin waanad isagii ilaahay isbarin waa yimid wuxuu bartaana macna yelan maayo marka hore quraanka soo bara oo ku horeysa mulcaamada marka dambe iskuulka keena aad iyo aad baad mahadsantiin gudoomiyaha gobolka soo weynaya ina saayna ala amur dunyada iyo diin marka hore ilaahay baa mahad subhanahu wa ta'ala marka labaad annagu waxaanu ka nimi berbera degmadii berbera waxaanan joognaa anagu wala socono gudoomiye gobolka degmadii sheekh annagu gacan yara waa oo garab taagan gudoomiyaha gobolka waxaan jecelahay inaan dhowr qodobo yara xuso halkan galoole waxaan nimi anigu cod doonaya oo berbera ka yimi ayaa nimi oo cod ka doonaya reer galoole inay codeeyaan waxaad u xasuustaa oo maskaxdeeda aan mar qura ka guyeen in galoole markii aan imey la yiri ragga markaan la kulmay la yiri haweenki baa gudoonaya haweenku waxay ka hadleen iyo raggu ka hadlayay ama raggu ka hadli lahaaba waxay ka hadleen waxbarasho iskuulka macalimiintiisa iyo MCH in loo dhiso todoba sano iyo badh baa ka soo wareegay ilaahay baa mahad subxaana wa tacaala maanta cid kastaaba hadhisto waa isbitaal yar oo ay gobolka saaxil ku yaala oo ay degmada sheekh
maamusho oo wasaaradda caafimaadka hoos jooga. Halkaas dhismaha wax kastaba ha la keenee waxaa ka culus joogteynta iyo siyaasadda qaranka iyo dawada iyo shaqaalaha iyo waxaa laala sustainabilityga. Mar haddii dowladdii dhabarka u rideetay idinkuna inta aad qabatay waa ku mahadsantihiin. Taas waa xasuuso walbillaahi subxaana watacaala wuu isku hayay dadka maalintaaba baahi taagnay, baahiduna ma dhammaato. Qodobka labaad ee galoolley xusuustayda maskaxdeeda aada ugu weyn dhaxu wey abaaraha dhacay, ilaahay subxaana watacaala waa inaga dulqaado, raxmad bay noo daaday, naxariis badan bay noo daaday, waynan ilaahay ugu mahad celinaa. Qayladhaan baa laga keenay degmada Sheekh Geelaana, dabadeedna wixii lasoo qorsheeyey, gobolka lasoo qorsheeyey waxaa la keenay Sheekh Galoolley. Markaa barkeed baa meel ku taalo waa la buuxiyey. In yar taane dhammaan in yar dan ka soo wareegin baa haddana qayladhaan soo dhacday. Waxaa lagu nin baa la soo hadlay, waxaa ku haray berito Khamiisa iyo saad dambo Jimca, haddii labadaa maalmood dadku ka fuugsadaan ulay ka tahay haddaan ilaahay subxana watacaala aanu naxariis u keenin biyihii barkeddu waa dhammaadeen. Su-aal baa weydiiyey cabuuri barkeddu intee qaadaa, ilaahay baa buuxiyey buu yidhi barkedda hooyadama buuxise, ilaahay baa buuxiyey, ilaahay baana soo furta mooyaane, buuxin kari mayno. Hadda waa hal barkada ilaahay baa inoo shubay raxmad aan joogti lahayn, waa inaan ilaahay ugu mahad celinaa. Oo markaynu qaylinaynay abaarta ka qaylinaynay waa inaanu nimcadana saasi laagu qaylinaa ilaahay subxaana watacaala, oo aan ugu shukri celinaa oo inaa ilaahow adigaa mahadaas kale. Intaa markaan ka imaado dadka reer Galoolley waa dad runtii aada u dadaal badan, oo haddaanu ficilku adiga kaa imanin cidina kuma gacan siiso. Saaka MCH baa xadhiga laga jarayaa, iskuulna waa laga jarayaa, la kordhiyey iskuulkii la kordhiyey. Waxaan leeyahay horta ha joojinina dadaalkiini idinku, ha joojinina. Haddaa idinku aada sidii aad u shaqaysaan mar walbana gacan baa ka helaysaan, ama kuwa dibad jooga ha noqdaan ama kuwa dalka gudihiisa jooga ha noqdaan ama dowladdaba ha noqota, gacan baa ka helaysaan, waa hubaaluuni. Laakiin danta guud may inaga dhammaanin, baahidii nagamay dhammaanin. Ama ambalaas ha la keeno oo hada isugu tago, ama ha la keeno biyo ha la keeno, dantii guud ee ay halkan u baahnayd weli may dhammaan. Waxaan leenahay idinkuna dadaala, dowladuna diyaar bay idin tahay. Xanaanada in la ballaadhiyaana oo lasii kordhiyaa oo ay baahida dadka deegaanka ka turjuntaana waa siyaasadda qaranka ay ka mid tahay. Marka ku niyad samaada, ku bishaaraysta, dowladdu waxay diyaar u tahay wixii aqabsataan iyo wixii idila qaban kartaba wax ka badan inay idila qabto. Gobolka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu.